هذا جورسته هذا معركة وحفرته أما لوفره أنت أصبه وحين نقض أنت معركة إن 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 اللي وجود وانجلي معلومات كسر ما يديك سلوسة ما يدوره تصاله وحوي هذا وحلو وجود وانجلي إن قوي سل نوشاي وهو هذا النوشاي مع به النوشاي بري هذا جورسته وحين نقض هذا ديجي يا قوي سل نقضه قوي كسر نقضه وحوي جور كذا تاريخ جور كذا حاس كذا لدوان دوان جلينا قوي سك أنجو مدح قويسك أما عدنا مسؤول كا قويسك المركور على الدوان قلنا أيوة كذب وحال الدوان قلي دونا حرير ككده حيوم من باريس كام حمنا قويسك إن هدو إن معركة هي أسقو إن هدا أيوة فاميلي جاس المها إدلين هدا إلا نوليهين إنت أصبا إن كذب هدا جيران شخصيات كل جود ميل دكان أيجنا ولا الدوان قلي دونا إن أول بو حقوقات كذا دو حال الشيء دل كان dad badan ajaanibaha soo galay ee meelo badan oo qaxooti ah jiro maanta qofka Soomaaliga markii ninka ajnabiga ah ama meelaha dalalkaas ka imaaday ama dadka isku eegnahay markii oo halkan ku nool Soomaaligu kula baranaya ma caday kartid jinsiyadiisa ma caday ama kala saari kartid qofka dhaladka ah oo Soomaaliga inuu dhalad yahay iyo in kale maamulka degmada Shangaani ee taliyaha booliska degmada dhamaan maaragtay saxaafada iyo haweenaha degmada Shangaani assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxa halkan u joognaa inaan degmada Shangaani ka bilaawno diwaan gelinta dadweynaha oo in muddo ah soo socotay in ka badan 34 sanana maaragtay adeeg ka maqnaay maaragtay dalka Soomaaliya guud ahaantiisa gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho bisho waa 19ka October maalin sabti ah 2024 ayaan maanta waxaan si rasmi ah u bilaabi doonaa diwaan gelinta dadweynaha oo isugu jirta qoysaska caasimada ku nool iyo shakhsiyaadkaba ayaan maaragtay diwaan gelinteeda ayaan maanta halkan ka bilaabeynaa degmada Shangaani duwan gelintan waxaan duwan gelinaynaa qoysaska anagoo madaxa qoyska ama cidna masuulka ka ah qoyska marka hore la duwan gelinayo kadib waxa la duwan geli doonaa xariirka ka dhaxeeyo memberiska ama xubnaha qoyska hadduu maaragtay asago haday ayagu familygaas ilmaha ay dhaleen haday la nool yihiin intaasba kadib haday jiraan shakhsiyaad kaligood meel degan ayagana waa la duwan geli doonaa duwan gelintan waxa waa muhiim ay u tahay bulshada caasimada wax 34 sano dalkan ka maqnaay ayaa nasiib u yeelana maantay inaan gobolka Banaadir oo hirgeliyo inoo gobolka Banaadir si rasmi ah u bilaabo bulshada markii laga hadlayo duwan gelin dowlad aan dadkeedu duwan gashaneen waxa waaye waa dowlad aan u dhameystirneyn dowladnimadeeda dowladdu haday dadkeedu aqoonin waxa adkaaneeda inay maaragtay dadka ama ay masuulka ka tahay ay hormarido hormar caafimaad mid waxbarasho iyo guud ahaan adeegyada arrimaha bulshadaba dhankastaba duwan gelinta ama xogtaada in la hayo adeeg shaqo muwaadin muhiim ku tahay waxayna muhiim kuugu noqon doontaa had helitaanka adeegyada muhiimka ah si gaar ah waxa u maleynayaa dadka caasimada fulay xantiisa ma moogey waxay cabasho badan ka qabaan dhalashada iyo sugnaanta oo la yiraahdo dhowr mar ama tirar badan la sameystaa qofka waxaa laga yaabaa dhowr mar inuu dhasho muwaadin waxa ogaataa diwaan gelintaana halkaan laga bilaabayo maanta degmada Shangaani u joogno maalintaad isdiwaan gelido oo sistemka dowliga ah gasho waxaa meesha ka bixi doonta horta mar dambe inay cabashadaas way xalismi doonta waxaana meesha ka bixi doonta dhowr mar aad leedahay waa dhashay inay meesha ka baxdo waxaa maalinta aad isdiwaan gelido waxaa heli waxaa maaragtay keedka soo galaya macluumaadkaaga oo dhameystiran kaas oo aan isbedeli doonin maaragtay waligiis inta aad ka dhimanaydo maalinta dhimatana feelkaada la soo xiraa hadaa guursato hadaad maaragtay wax furto ama lagu furo intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diwaan geliyo macluumaadkaas ama ay dhigas lagu sameey doono tusaale waxa waaye hadda waxa lagugu diwaan geliyay inaad qoys la nooshahay oo hooyada la nooshahay ama abaha la nooshahay biri haddaad guursato waxaa noqonaya adigii ayaa qoys noqonaya qoyskaas aad noqotay waxa waaye guurkaada taariikhda guurkaada iyo xaaskaada la diwaan gelinaa
كدب وحا عرشو أم إلهي إذن سيو أيا مارتا فيل كاس اللي قلي دونا هدي مارتا أديك الروح هذا أما إهل أما غرابة كوت مادان روح هذا فيل كاس اللي قلي دونتا لا سيلا ميدا هداد وحفرتنا فيل كاس وحنقض دونا مارتا وح قلي دونا سيدا أسمر كي لغتكو إن إنا أول بو حقوقات كاد هذا وحال الشيء دل كان دد بدونا جانبها صوغلي إن ميلا بدونا قحوتية هجرو ما أنت قفك الصومالية markii ninka ajnabiga ah ama meelahaas dalalkaas ka imaaday ama dadkaas ku eegnahay markii oo halkan ku nool Soomaaligu kula baranaya ma caday kartid jinsiyadiisa ma caday ama kala saari kartid qofka dhaladka ah oo Soomaaliga inuu dhalad yahay iyo in kale dugmintigan halkan lagu sameeyay waxa fuudey doonta in adiga xaqooq yeelato in midka ajnabiga ah oo dalkan ku nool waxa ku kala duwan tihiin lagu sameeyo oo sumad ay yeelato muwaadin muhiim ay ku tahay diiwaangelintan dowladnimada Soomaaliya oo maareeyta urdunka oo hadda soo kabaneeda ayay aas u tahay waxa way bulshada aas u tahay ee dowladnimada aas u tahay ee maareeyta adiga jiritaankaada in la xaqiijiyo aas u tahay ilmaha aad dhashay adiga maareeyta in aad dhashay afka ka sheegta wax lagu ma xaqiijiyo ee waxa wax lagu xaqiijiyo dugminti marka waxaan codsanaynaa in dugmintigaas la sameesto oo maareeyta aad soo dhaweeydin ee maanta waxa ka bilaabi doona degmada Shangaani sida hore u sheegnay سيجارة واحدة كوبات واحدة هوت مركب وحارمنا هنا الصور دويو دادا تيم عن أوتا وبرن أو عرب إن شغلات أي جريها يدون كوي ما دونا وإن دوان جلي دونان هذه جريها ما تقويسس كم حمنها أي كم مقيهين أو أكل مقنتي هنا مجاعيد حقتها شيء دون تكيد منه وحالو قدر مستير دونا دقمة حالو قدر مستير دونا ما دونتين فريما إن صور دونا مركب إن دوان جليو silla midna waxa idin dhici doona ID unique ID number oo maareeyta aqoonsi number aqoonsi oo gooni ku ah oo macluumaadkaada lagu keydin doono oo biri hada timaado dad dhigista ama adeegyada dawladda u baahato lagaaga daabici doono xogtaada hada dhalasho u baahan tahay hada warqad guur biri u baahan tahay iyo hada maareeyta wax walba oo adeeg dawladda u baahan tahay ayadaas lagaaga daabici doona xogtaada waxay noqon doontaa xog maareeyta ku fududeeyay in adeegyadaas hesho xitaa waxay laga yaabaa inay ku suurado in aad adeegyada adoo gurigaada joogta aad hesho maadaama aad lagu aqoonsan yahay already waa all maareeyta hore lagu duwan geliyay oo aad oo dhalashada gurigaada joogtay inaad hesho warqadaha kale oo maareeyta adeegyada ama shatiga ahaado ama maareeyta caafimaadka ahaado ama waxbarashada ahaato intaasba adoo xaafadahaaga gurigaana joogay inaad heshiin oo loo baahanba maareeyta in degme aad imaatiin xaruntii dawladda ayaa laga yaabi doonaa marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ee taliyaha degmada iyo hay'adaha amniga oo garabkeena taagan iyo degmadaba intaasba aad aan uga mahadcelinayaa ee guud ahaan hay'adaha amniga ee ugu sareeyaan maareeyta ee madaxda amniga aad aan u mahadsantahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh